سامية كود يتيم في هذه الانتقار كبرمان متشرف تكلم بسوغان هولكن وان سلامية سلام كديك مدن يقول دومية وحانا بيت وحي ان ارلا عبادي كل والاقة دواجي برس وحان ربا انا اوهم بالية وزارة المالية تدالك هاي السمعيسي بكوز لحي توانكي كرر كوحو وحان سقالي توان بقول كيفا سنة كان الله ويكون يتدوي توان كنا وحو سنة كانت عن صوت أبني وحو أفرد نسديت بقول كيفا داس وحالة أركي كرا ورمار بغلاران يو تدال كاي وزارة كورتو تاكالي وحان كوان قليين حكومة دهان يو وزارة دبا نتيجي جسكا يوضان عفين تدديمها hawlaha ay ku jiraan daabacaadda lacagta iyo dhammaan sidii waddanka loo maalgashan lahaa amniga ay u hayaan iyo dadaalka loo hayaan waa kuwan baryaynaa ayadoo taa ay jirto waxaad ka arki kartaa isbarbardhiga markaad eegto canshuuraha 45 boqolkiiba deeqaha 43 boqolkiiba canshuuraha kale 12 boqolkiiba taas waxaad ka dareemaysaa qaabka oo farqiga isbarbardhiga oo canshuurta iyo deeqaha iyo qaabka lagu jirna mudane guddoomiye mudane wasiir markaad eegtay saaxiibada ayaa ka dhawaajiyay 93 waxaa muhiim ah meelo badan oo dakhliga laga heli lahaa oo in la howlgeliyo ama wax laga qaaday ahayd oo halkan aan ku ansixinay ayay ahayd waa shirkadaha biyaha korontada dhaliya xawilaadaha sidoo kale 16,800 ayaa ka soo xaroon sida saaxiibada ay sheegeen haddana waxa dhexdan ka baxay oo baajiyay inta kale garan maayo sidoo kale hoos u dhac meelo muhiim ahaa u yimid baajiyo sida canshuuraadka jaadka oo kale sidoo kale waxaa muhiim ah oo kordhay khidmada dowladda ee qaado markii isbarbardhigo 16,700 taasna aada ayay wanaagsan tahay waa wax lagu ammaani karo sidoo kale waxaa rabaa inay ii yara bidhaamiyaan deeqaha 9313 iyo 9314 deeqaha waa ku cad yihiin balse taciidamada booliska ee midowda yurub sanadkii 2017kii aad bay macnaha weli xaraaxa badanaa ka jiro ciidankaas wali lacagtaas inay taas tahay iyo in lacag kale ay tahay ma aqaan waa 4,800,000 $ waaye inaad taas iyo loo yara faafaahisaan waa jablaan laakiinaan mudki kastoo aan diibi aan sii gelin mid kale oo waxaa jirta iyadana bangiga adduunka soo marta $37,747 waxaan weydiin lahaa lacagtaas yaa ka faa'iidaystay waa mashaariic badan oo isku jirjirto mrf irf gobollada iyo wax badan isku jirjiro waay horta muhiim mashaariicdaas yaa ka faa'iidaystay ma hay-ada shisheeyo dib ay ugu noqotaa mise oo dad soomaaliya ay gacanteeda soo gashaay oo ka faa'iidaystay taas in la yara bidhaamiyo waa jabaan lahaa waxa kaloo jirta lacag badan oo ku baxdaa xagga la talinta oo lacag badan iyo kharashaadka kale lacag badan oo iyadana 41,449 oo aan saas loo faahfaahinin page 15 ayay ku jiraan inkastoo diibi aan la geli laakiin mabaadii guud ahaan waxaan rabnaa lacagtaas hadday haqoon tahay waxay ku baxaysaa xagga amniga la yidhi ama iyo howlo kale hadday haqoon tahay in nafarkeeda qaabkeeda la yara helo waa fiicnaan lahayd inkastoo ay ku cadiyeen lifaaqa labaad ee laga helayo balse faahfaahin ballaaran ayaan looga baahanahay inaan ka helno haddii ay adiimka ay tahay haddii wejiga guddiga ay tahay inay ku diyaar garoobaan taas waxaan karanaa faahfaahin badan sidoo kale waxaa jira meelo muhiima inay wax ka soo xaroodaan la rabay oo yaro gaabis ah wax waa kordheen laakiin sidii laga filayay maa sidaa isgaarsiinta oo kale 16,200,000 ay ahayd haddana 5,300,000 waay wax ka badanaan ka filanayn inay ka soo baxdo taas wax ka badan ayaa laga filayay canshuurta hoteelada halkan ay ahayd markii lagu cadeeyey 16,000 maba jirinba hadda qaabka weliba lagu helo su-aal badanaa laga weydiiyey wasiir bayle laakiin
هذا واحد يمارس سدح كن تدوي دولت واحد يمارس سدح كن سدح مليون اللي حبوا لي يمارسي واحد قبى ماله روشة قبضن أو أنت قبضن يكسر وكشر أرش قبضن يكسر حرضا يكمل إذا يتلذ يتجدد العقد على العقد قبضن أيام اللي قبل النهاية واحد ربع سن صاحب بذي صاحب إشارة وهذا عدي العقد مشارات اللي هو أنا قبضن أو حصانات iyo sifo badan soo maray ayaa hadda dayacan baarlamaanka sagaalada wasiirku wuxuu ballan qaaday labadii bilood mar inuu bixinayo anisa ila tahay markii saan u fahmay haddii xildhibaanada ay ku yihiin adii kalaba ayadina hal bil keliya socda gasho intii kale sidii ay noqotay wax lagama helin taana wasaaraduna yara dulmarto ayaan jeclaan lahaa lacagtaasoo guudahaan ay ahayd 24,000,000,000 waxaa laga bixiyey 3,980,000 taasna waxaa rabaa in la yaro faafaayo sideeda kale wasaaraddu waan ku amaanayaa laakiin waxaan yaro usoo jeedinayaa iyo tin wasaaraddaba in dhalahaan usoo jeedinaya gabagabadeydii agabyada iyo meelaha muhiimka ah qarash badanaa ku baxo marar badanaan ka hadalnay halkan lagaga hadlay agabyada muhiimka in la wax laga qabto waa fiican tahay laakiin mas-uul la bedelay mas-uul xafiis loo bedelay oo intanoo qarash ah la dul saarayo ninkii yimid madaykuurkuu bedela midkeel habkar uu bedela ka kale formula saan waxaan u leeyahay xafiis lagu shaqayn karo shaqo lagu wadi karo yaa waxaa suurtagala intaasoo qarasha inay ku baxdo waxaan jeclaan lahayn in loo weeciyo meelaha ku kaga haboon sida amniga iyo adeegyada bulshada in loo weeciyo aan jeclaan lahayn qarashkoo xafiiskoo meesha lala taagan yahay intii dowladdeeni dhexawaro ka tagtaa la dayactiri lahay wax cusubna kasiska taa war qarashadaas waa la habeyn karaa haddii la habeeyo qaabka loo bixinaayo oo nin walba xafiiskii maalintii mas-uulka saahaad ha yaraada haweynaada xafiis marku imaado wixii yeelo anuu xaqa maca kaliifadii dhulka taasho qaado walilaahi kutaashi taasoo kale ha loo weeciyo qarashadaas meelaha kaga haboon amniga waddanka xoreyn uu rabaa adeegyadii bulshada dhulka ku jiro qarashadaas xildhibaanada naftirkood waxaan kula talinayaa miisaanada soo socda in fiiro gaara loo yeesho arrimaha aada loo dhowro lagana taxdiraan jeclaan lahaa sidoo kale qarash bixinta cashuuraadka beriga iyo fataba muqdisho keliya maaha qaranku waa ballaaranya intaasoo dekadooda jirto wasaaradda galaangal kastoo ay ka gasho waxa muhiima dowlad goboleedeed iyo meelihii kaleoo dhaqaalo waddanka oo dhan laga keeni karo inay sii ballaariso cashuuraadka beriga iyo dekadaha in awood la saaro ta kale mashaariicda oo hay-adaha ay yimaadaan waxaa muhiima aada bay u mahadsanyihiin deeqo badan iyo gargaar badan bay sameeyeen balse meelaha ugu haboon ay mashaariicda ay ku wadaan meelo badanaa jiro mashaariic badan oo halkan ku qoran ayaa jiro mashaariicdaas wixii agreementna la galay waa lagala laakiin mashaariicda kale ha u badnaadaan mashaariicda wax ka taraya soo kabidda dib u dhiska qaranka iyo adeegyada bulshada